sameynaya waxaa weli xaalad xun galaysa nidaamka doorasho ee dalka in loo wada hoggaansamo isla markaana dalka doorasho ay ka dhacdo. axmed madoobe iyo saciid dani oo 2 toddobaad ka badan ku sugan magaalada muqdisho ayaa mar kale go'aan qaatay saakay aroortii xilli 10-ka subaxnimo ay ahayd waxaa galay xerada afasiyoni madaxweyne farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo. ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas caadir ku ahaa madaxda maamul goboleedyada galmudug koonfur galbeed iyo weliba hir shabeelle ayaa ku sugnaa iyo guddoomiyaha gobolka banaadir. madaxweyne farmaajo rajo ayuu ka qabay in shirkan oo beesha caalamka ay soo qabanqaabisay ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda jubbaland iyo puntland oo wax walbaa loo sameeyey dartoodna halkaas loogu qabanayo shirka iyagoo baqdin ka qaba haddii ay villa soomaaliya tagaan in la khaarijiyo ama sunha lagu dilo ama rasaas toosa ciidanka u adeegsado madaxweynaha, iyadoona arrintan ay noqotay mid la yaab leh kadib markii waqtiga uu ku dhammaaday madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan maamul goboleedyada taageersan oo gobolka banaadir qayb uu ka yahay, iyadoo aysan halkaasi cagta soo dhigan madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo madaxweynaha puntland saciid dani oo saacado ka hor sheegay in ammaankooda qalqal uu ku jiro isla markaana farmaajo uu ciidan ku hareereeyey halka ay degan yihiin. inkastoo amisom ay damaanad qaaday ammaanka, haddana waxaa soo baxaysa in farmaajo ay mar walba shaki ka qabaan madaxda jubbaland iyo puntland. madaxweynaha puntland iyo weliba midka jubbaland ayaa waxa ay markan u muuqdaan inay kula midaysan yihiin madasha badbaado qaran oo madaxdii hore ay qayb ka yihiin in ay qaateen go'aan culus oo ku saabsan inaysan ka qaybgelin shirka afisiyoni oo beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay cadaadisna ay ku saarayso hoggaanka soomaalida inay qabtaan ayna go'aan ka soo saaraan, iyadoo shirka ay tageen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo taageerayaashiisa dhinaca maamul goboleedyada. farmaajo iyo 3 maamul ee taabacsan ayaa waxa ay rajo badan ka qabeen kulan xalay ay qaateen oo ay shax siyaasadeed ku dheeleen isla markaana uu qayb ka ahaa fahad yaasiin xaaji daahir in shax siyaasadeedkaas ay ku wajahaan isbaysiga culus ee axmed madoobe iyo saciid dani oo ah mid 3 sano ee ugu dambeysay aada u xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in xubnaha ku jira madasha badbaadada qaran ay ku doodayaan in wax laga qabto 4 qodob ka hor inta uusan shirkaas bilaaban, kuwa oo kale ah 1 in amniga goobta shirka la sugo isla markaana madaxweyne farmaajo ciidankiisa laga saaro halka lagu shirayo si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba, 2 in madaxweyne farmaajo uu mas-uuliyadaha qaarkood ku wareejiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kadibna isaga oo musharax ah uu ka qaybgalo howlaha tartanka doorashada, 3 in hoggaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha isla markaana uusan lahayn sharciyad uu ku hoggaamiyo ama hoggaan la iska dhex doorto balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqonaya fulinta waxyaabaha lagu heshiiyo, 4 in laga talageliyo ajendaha shirka oo xalay ay shaacisay villa soomaaliya iyadoo oo aan kala tashan maamul goboleedyada kale ee dalka gaar ahaan axmed madoobe iyo saciid dani ayaa ku doodaya in dalka nidaam federaal ah uu horay u qaatay ayna qasab tahay dowladda tallaabo kasta oo ay u qaadayso arrimaha masiiriga in ay ka qaybgeliso maamul goboleedyada, 5 in shaqada laga joojiyo taliyayaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii Febraayo xilli habeennimo ah ayaa la weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ay ka badbaadeen isku daydil. isla maalinkii Jimcaha 19-kii Febraayo ayaa rasaas lagu furay banaanbax ay hoggaaminayeen Cabdiraxmaan Cabdikuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo musharaxiin kale uu ka mid yahay musharaxa aadka dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaliilsan tahay siyaasadiisa ee sarriin iyo xildhibaano aad u taabacsan mucaaradka oo doonaya in isbeddel uu ka dhaco dalka. sidoo kale qodobada ay soo jeediyeen axmed madoobe iyo saciid dani si ay uga qayb galaan wadahadallada ayaa waxaa ka mid ah in wadahadallada shirka ay ka qayb gasho mucaaradka iyo aqalka sare si xal loogu helo dhammaan tabashooyinka soomaaliya xilligan ay ka wajahayaan mucaaradka. madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo maamulada taageersan waxay xalay ku heshiiyeen in shirka lagu soo koobo kaliya natiijadii kasoo baxday shirkii 2 maalin ee guddiga farsamada ay ku yeesheen baydhaba intii ay ahayd taariikhda 15-kii ilaa 16-kii Febraayo sanadkan 2021-ka. sidoo kale waxay isla garteen in xubno ka socda midowga musharaxiinta aan loo ogolaan in ay tala ku yeeshaan waxa lagu heshiinayo walow qodobo la siiyey madaxweynayaal hore
isla markaana la sheegay inay ka soo talbixin karaan iyadoo beesha caalamka ay isku dayayso inay qanciso madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland iyo golaha midowga musharaxiinta oo dhammaantood u muuqda in ay baahi weyn u qabaan inay qayb ka noqdaan isbeddelada ka dhacaya Soomaaliya marka la eego tagitaanka ay maanta diideen inay tagaan Axmed Madobe iyo Saciid Dani waxa xaaladda ay ka dhigaysaa mid sii cakiran iyadoo dadaalo ay waday dawladda Mareykanka iyo qaramada midoobay gabi ahaanba ay fashilmeen labada nin ee Mareykanka iyo qaramada midoobayba halkan ku matala waa laba nin oo Mareykan ah waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne farmaajo siyaasad ahaan ay la safan yihiin sida iyadoo xaaladdu ay tahay waxaa hadda soo baxaysa cabsida ugu badan inay tahay in ay suuragal noqon karto in shirarka kale ee soo socda haddii ay aqbalaan Axmed Madobe iyo Saciid Dani dhinaca madaxweyne farmaajo uu fashilin karo haddaba haddii ay diideen Axmed Madobe iyo Saciid Dani inay tagaan Afisiyooni waxaa jiray shir dhexmaray gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada saddexda ah ee taageersan madaxweyne farmaajo war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wadatashiga ee Afisiyooni kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir bila Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu guddoomiyey kulan gaar ah oo hordhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiska 17ka Sebtembar 2020ka ee ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka sida lagu shaaciyey daawadayaal qoraalka waxaa shirkan ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari iyo Qoorqoor Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen Hir Shabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish war saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland oo aan ka qayb galin shirkaas isla markaana ka dambeeyey in si toos ah uu fashilmo shirkii aadka loo hadalhayay ee ummadda Soomaaliyeed isha ay ku hayeen waxa ka soo bixi kara sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in labada hoggaamiye ee shirka ka maqan ay doonayaan haddii qodobada ay soo jeedeen aan la fulin in magaalada Muqdisho ay isaga baxaan iyagoo dhag jalaq aan u siineyn hanjabaadii ka soo baxday Mareykanka ee ah in qof kastaa oo madaxda maamul goboleedyada ka mid ah uu qasab ku joogi doono magaalada Muqdisho ilaa la gaari doono xal doorasho oo waara haddaba siyaasiyiin dhowr ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda iyo shirka fashilmay cidda u sabab ah Mahad Salaad waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u taageersan nidaamka isbeddel doonka ee xisbiga ama isbahaysiga dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee badbaado qaran xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u diidan madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraal ka sameeyey imaatinkiisa teendhada Afisiyooni Farmaajo oo la damacsanaa in uu maanta ka furmo shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayay ee rajadu ay ahayd in lagu soo gabagabeeyo tabashooyinka ay kala qabaan hoggaanka Soomaalida Farmaajo maanta ayuu waqti hore xaadiray teendhada Afisiyooni oo ah aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaana hoggaaminayay kolonyo gawaari gaashaaman ah oo dadka siyaabo kala duwan fasiraad ay uga bixiyeen waxaana ciidamada ay galbinayay madaxweyne Farmaajo ay isugu jireen AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Mahad Salaad oo qoraal uu macno kale u yeelay imaatinka Farmaajo ee teendhada wuxuu ku sheegay in dib ugu soo laabtay halkii lagu doortay 4 sano ka hor iyadoo aan lagu heshiin arrimaha doorashada sidoo kale wuxuu sheegay in imaatinkiisa uu yimid xilli maamulada dalka ay kala irdhoobeen sidoo kalena uu galay dembiyo dagaal sida uu hadalka u dhigay wuxuuna intaasi sii raaciyay xildhibaanka mucaaradka in markii la doortay ay ciidamo Soomaaliya ilaalinayeen balse ay maanta garbihiisa joogaan AMISOM oo dadka ka ilaalinaysa hadalka Mahad Salaad oo waxyaabo gaar ah ku qotomay wuxuu